fikirka xun ee qaldan waa qab dadka qaba ay wax kasta xumaan ka filanayaan sidoo kale waxay yareeyaan filashadooda waxa wanaagsan iyagoo xaaladda xun oo kali ah eegaya xaaladda ay ku sugan yihiin waa mid keenta niyad jab sidoo kale fikirka qaldan wuxuu keenaa walwal walbahaar iyo murugo waxa ka soo horjeeda waa fikirka wanaagsan xaaladaha fiican iyo dabiicadaha wanaagsan tusaalooyinka ugu badan ee fikirka xun koow hadii uu guulgaaro wuxuu filanayaa dhibaato kaga timaada qoyskiisa iyo saaxiibadii sababtoo ah waxay ka rabaan xoogaa lacag ah labo shaqo mushaar badan hadii uu arko waa uu ka walwalayaa isagoo ka baqaya dadka cusub xafiiska cusub wuxuuna ka fikirayaa waxyaabo yaryar oo uu kaga tagayo meesha uu ka shaqeeyo horay u socod ma lahan saddex hadduu arko qof degan guri weyn oo qurux badan kama fikirayo noloshaas balse wuxuu ka walwalayaa qarashka korontada biyaha cawska guriga ka baxa iyo waxyaabo yaryar oo aan muhiim ahayn afar ma jecla in uu yeesho ganacsi u gaar ah wuxuu ka baqayaa in uu caan noqdo iyo saacadaha badan ee shaqada oo mararka qaar aan nasashada lahayn in uu shaqaale ahaado oo mushaar qaboob iska qaata ayuu jecel yahay shan waa qof neceb waxyaabaha qaaliga ah sida gawaarida wuxuu ka baqayaa lacagta badan ee lagu sameynayo haddii wax yar ay ka hallaabaan lix waxbarashada heerka sare ah waa uu ka baqayaa isagoo niyadda ku hayo in ay suuragal tahay in qarashka la bixin waayo ama uu ku qasbanaado in deen uu ku dhigto jaamacadda kadibna uu dib ka bixiyo toddoba haddii la siiyo shaqo wanaagsan oo mushaar fiican laga qaato weli dacwo ayuu ka yahay sidoo kale ma jecla in loo dooro shaqo dhegaysi ah ama xaafiis ah sideed qaar ka mid ah dadka sida xun u fakara ma jecla nolosha magaalada waxay ka baqayaan in ay ku dhex dhumaan ama wax laga sheego sidoo kale burcada iyo tuugada magaalada ku sugan ayaa walwal ku haya sagaal sagaal wax qurux badan iyo alaabta caruurta ma jecla in guriga la keeno sababtoo ah waxay la tahay in wasaq ay keenayaan ama qolalka ay ka buuxmayaan waa qof ciriiriga naceb taba safarada waa uu dhibsadaa haddii saacado badan ay tahay wuxuu ka doorbidaa inuu iska joogo xitaa khasaaro haddii ay ku tahay koob iyo toban cuntada la siiyo kuma qancaan mararka qaarna wax bay ka sheegayaan waa abaalulaabayaal laba iyo toban wax cusub ma jecla shaqo adag way naceb yihiin qofkii wax u sheegana in uu shaqadooda wax ka sheegay ayay la tahay waqti in ay shaqo muhiim ah ku bixiyaan ma jecla